السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كلن تي وعن او ونكسن داود يال ايد لهن تي بميل ولي بو ادوني دك جوكتان كسو دوادا برامج كا برارو غو اه برامج تدباد الله او اد كدغي ستان تدباد ولي بهادهان او كلي aad ka daawataan todobaad waliba hadahaan oo kale istuudiyaha magaalada Muqdisho uu ku leeyahay telefishinka caalamiga ee Somali Cable barnaamijka inta badan waxaynu ku soo qaadanaa hadba wixii marka aanu aragno inay ka dhaxeeyaan guud ahaan geyga Soomaalida gar ahaan waxa uu qusayaa barnaamijka dhalinyarada waxaanu ku falanqeynaa qodobo ay ka mid yihiin waxyaabaha kala duwan ee dhalinyarada saameynta ku leh hadii ay ahaan lahayd waxbarasho dhaqaale ahaan siyaasad ahaan iyo arrimaha kale ee bulshada barnaamijka todobaad waliba waxaan ku soo qaadanaa marti kala duwan oo qiimo iyo qaya ku leh guud ahaan geyga Soomaalida barnaamijka waxaa maanta marti igu ah haduu ay baraali ka noqdo Dr. Maxamed Aadan Isaaq oo ka mid ah aqoonyahanada Soomaaliyeed waana ah qabiir in badan ka soo shaqeeyay jaamacadaha dalka oo sidoo kale dhanka kale waxaa iyaduna marti igu ah Muno Xasan Maxamed oo ka mid ah dadka u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada ahna ee gudoomiyaha ururada dhalinyarada Soomaaliyeed barnaamijka waxaynu todobaadkan ku falanqeyn doonaa haduu ay baraali ka noqdo waxbarashada gaar ahaan qodobka ah maxaa loo xagal daaciyaa dadka gudaha wax ku bartay dhalinyarada dibadda kuwa u aaday waxbarashada kuwa gudaha jooga ee wax ku bartay maxay kaga duwan yihiin dabcan xagal daacinta ka jirta in dadka dibadda wax ku soo bartay ay ku hayaan dadka gudaha wax ku bartay maxay tahay arrimo noocaas oo kale ayaan rabnaa hadduu ay baraali ka noqdo intuu socdo barnaamijkan inaynu ku falanqeyno marka hore waxaan ku soo dhoweynayaa barnaamijka Maxamed Aadan Isaaq Dr. Sudo dhanka kale garabkaaga aan soo dhaweeyo Muno Xasan Maxamed oo iyaduna barnaamijka marti ku ah soo dhow waa dhowahay dhalinyarada ina daawanaysa iyo dhalinyarada nikan soo qayb gashana runtii waxaan leeyahay maalin wanaagsan insha Allah aad iyo aad baad u mahadsan tihiin barnaamijka sidoo kale waxaa qayb ka ah marti aad u qurux badan oo ka soo qayb galay oo isugu jira aqoonyahanno bulshada qaybaheeda kala duwan looma kala harin barnaamijka waxaa maanta diirada inoo saaran hadduu ii baraali ka noqdo maxay tahay farqiga u dhexeeya waxbarashada dalka iyo midda banaanka ah marka hore waxaan ku bilaabayaa Maxamed Aadan Doctor soo dhow bismillaahir rahmaanir rahiim Maxamed Aadan ma san tahay programka ama barnaamijka baraarugana waxaan leeyahay waa bilad cusub waa arrin ku soo korodhay Somali Cable Aadan uga mahadcelinaynaa maamulkeeda waxaan leeyahay ardadan Soomaaliyeed ee dalka wax ku barata ee u baahan inay aqoontooda kobciyaan mararka qaar waxaa dhacda in dalka aqoonta taala waxbarashada dalka taala sida wax loo barto manhajka wax lagu barto qaab socodka waxbarashada ee dalka fursadaha dalka ka jira ee waxbarashada aqoonyahanada dalka joogta iyo dadka waxbare mararka qaar waxaana saamixay inay dalka keliya wax ku bartaan oo ay qasab ku noqoto inay dibadaha aadaan wax ka soo bartaan ayagoo aqoontooda dib ula soo laabto dalkooda kadibna dalkooda ka qayb qaata dhismaha waddanka dalkeenna jaamacado badan way ka furan yihiin qaabab kala duwana jaamacadaha wax looga bartaa jaamacado kale oo dibadda ku yaalana way jiraan oo qaabab kala duwan wax looga barto laakiin jaamacad kasta waxaa lagu qiimeeyaa ama lagu tayeeyaa lagu hagaa nidaamka siyaasadeed ee waxbarasho ee meesha ka jira marka waddankeenna waa waddan burbursan muddo dheer dhowr iyo labaatan sano aanan lahayn nidaam iyo kala dambeyn hagta siyaasadda jaamacadda dalka ama jaamacadaha dalka siyaasad u degan oo gaara ma jirto cid maamusha oo gaara iska xil saarta arrimaha si ballaaran oo waaweyn ma jirto sidaa daraaddeed ardayda Soomaaliyeed waxay mararka qaar u baahdaan inay dibadaha aadaan oo wax soo bartaan ama ha aadaan dibadaha fogfog ama ha aadaan dibadaha dhowdhow oo wadamada qaar u dirisna la ah wadamada carabeed ha aadaan ama wadamada yurub ha aadaan ama wadamada afrika qaar ka mid ah ha aadaan ardayda Soomaaliyeed markasta waxay u baahan yihiin inay baahidooda aqooneed ay haqabtiraan marka meel kastoo aqoontaada ay taalo inaad aadood wax soo barato waa arrin ammaanan oo markastana loo baahnaa oo qof kasta oo miyi jooga wuxuu soo aadaa magaalada si uu wax uga barto magaalada haddii la dhihi lahaa qof kasta meeshuu joogo keliya wax ku barto waxay u dhigantaa miyiga aan wada joogno oo miyiga aan wax ku barano waa gartay aad baad u mahadsan tahay dhanka kale Muno miyay jirtaa kala duwanaansho oo waxbarashada gudaha iyo dalka haba yaraatee haye waa mahadsan tahay barnaamijka baraarugna runtii aad aan uga mahadcelinayaa inaad nagu casuuntaan runtii waa idinkaga mahadcelinayaa kala duwanaansho way jirtaa laakiin
laakiin kala duwanaanshada jirta waa inaa ogaanada dhalinyaradeena dalka wax ku barato waxaan aaminsanahay inay ka waalita badan yihiin dadka meelaha kale ka imaada ama meelaha kale aada marxalad kasta uu wadanka soo maray 72 sano 26 sano 24 sano 25 sano sanadkay ahaataba waxaan ku jirnay burbur waxaa baaba'ay haykalkii dowligahaa in nidaamyadii jiraa baaba'ay laakiin ma baabi'in qalbiyadeennii dadkii u diyaarka ahaa inay wax bartaan ma baabi'in waxaan ku kala duwannahay dowladay haysteen dowlad la'aan ay ahayn waxay haysteen manhajay haysteen manhajkeenna ma baaba'sana manhaj kalentaan aan maxaan ku dhahay wax ku baranayna carabi wax ku baranayn ingiriis wax ku baranayn gacmaha ma laabanin intuu dalka baaba'sana waxaan u diyaar garownay inaan dalku wax ku baranno inaan yacnii inaan tusno adduunyada kalenta ana iyadoo dhibaato la jirto dalkii baaba'san yahay inaan u diyaar garownay inaan dalkan dhalinyaradiisa ay wax barato marka aboowa wuxuu taagarsan yahay wax ku bartay dibadda aniga loo kala ahay dalkan wax ku bartay waxaan aaminsanahay inaan ka quality badannahay dadka dibadaha wax ku bartay inaan ka garasho dheernahay inaan ka karti badannahay inaan ka aqoon badannahay laano burburkayga iyo dowlad la'aanta igu dhacday ma suurta gelinin inaan qalbiga ka baaba'o oo dhalinyaradu ay tidhaahdo give up garaysa ay dhahdo waxma baran karo wadankugu baaba'san yahay manhajkugu baaba'ay dhaqaalihii way baaba'een ma suurta gelin hoyooyinka iyo aabooyinka waxay u diyaar garoobeen in burburka lagu sii jiro in dhalinyaradu gacmaha laga laabto ay wadanka ka wada baxaan in hooyadu ay inta badar tunto buunshada ay gadday canugeeda ama gabadheeda ama wiilkeeda wax ku barto marka kala duwanaanshahu jira waa ka adagnahay waa ka karti badannahay dadka kalente meela wax ku soo bartay haye maxamed aadan uu faraxsanahay walaashay mono pointska ay ka dhawaajisay ama dhibcihii ay hoosta ka xariiqday haddaan si toos u galo dhinaca tayada waxaan leeyahay dadkeennaan dibadda wax ku soo bartay ee dalka dib ugu soo laabtay haddii aysan ahayn oo dalkeenna iridaha naloo xiro cid soo gasha aysan jirin cid ka baxayso dalka dibadda aadaysa aysan jiri lahayn waxaan u malaynaya waxaan ku jiri lahayn koombo waxaa suuragal ahayd inaan waxba baran haddii dadkii yimid dalkeenna ee aqoonta nagu soo kordhiyay hadday ahaan lahaayeen waddamo carbeed ama hadday ahaan lahaayeen waddamo aanan carab ahayn oo waddamo kale ah haddaysan noqon lahayn oo albaabada aanan u furan lahayn dadkii dibadda ka soo laabtay oo dalka ku soo kordhiyay aqoon iyo cilmi ayagoo waddamo kale wax ka soo barteen oo aan iska celin lahayn waxaan u malaynayaa qalbigeenna wanaagsan waxba ma notari lahayn aqoonta meelaha kale lagala yimaado waxay xambaarsan tahay waxyaabo badan dhaqamo badan mashaakil badan way xambaarsan tahay laakiin waxay kaloo xambaarsan tahay wanaag badan oo jira yaanan ilaabin waddamada dibadda marka wax aad baranaysid waxaad wax ku baranaysaa nidaam iyo siyaasad dal kale oo jira ka fikirayo dadka dalkaas ku nool siday waddankooda u horumarin lahaayeen marka waxaa jira dowlad wasaarad mas-uuliyiin hay-ado u dadaala dalkaas aqoonta taallo in la tayeeyo dalkeenna ma aysan helin dadaal intaas la eg oo dadka biri dalkan u soo bixi lahaa oo waddankeenna wax u qaban lahaa haddaysan ahaan lahayn dadka dibadda ka yimid howlo badan oo dalkeenna maanta ka socdo ma aaminsan inay soco lahaayeen laakiin ka arday soomaaliyeed ahaan ka bulsho soomaaliyeed ahaan qalbigeen inuu wanaagsan yahay waan aaminsanahay inaan wax badan dadaalayn waan aaminsanahay inaan muujin karno karti badan oo aan annagaba ku muujinno waddamada dibadda markaan joogna way jirtay markaan iska soo qaado 2006 ahayd markaan dalkan ka safraayay waxaan ka maqnaa muddo 7 sano runtii dadka dalka ku bartay abaal badan iyo shahaadooyin badan way mudan yihiin inay qaataan laakiin low ay heli lahaayeen fursad dibadda waxaan aaminsanahay qof kasta oo ay jaaniska u heli karo ama fursaddu u saamixi karto inuu dibadda wax ku soo barto dalkiisa uu dib ugu soo laabto wuu ka quality badnaanayaan aaminsanahay dadka dalka oo keliya wax ku bartay anigoo ka hadlaya guud ahaan aanan ka hadlayn ardada aadka u dadaasha meel kasta way joogaan arday dadaasha qof kasta meesha siduu ku yahay ayuu waddankaasta ku noqon doonaa waa gartay muna sida uu ka dhawaajiyey ma jiraa horta dadaal noocaas oo kale oo ay kaga dheereeyaan dalka gudaha inta dadka ardayda wax ku barta gudaha no aniga ma aaminsanay in qof dibad ka yimid oo aniga aqoon badan yahay ma aaminsanay saraaxa macalimiinta iskuulaadka ama jaamacadaha waddanka laga hirgeliyey bilaabay waxay ahaayeen macalimiintii jaamacadaha muqdisho gaar ahaan jaamacadda ummad wax ka bartay ahaayeen bayska jaamacadaha waxa dhigaaya qof yaroo inta hadda wax bartay carab soo bartay ee soo noqday ma aaminsani inuu wax yar intuu abaabulo waxna bari kara ma aaminsani waxaa aaminsanahay waddankan waxaa bayska waxbarashada uu ahaa oo dadkii ka baxay jaamacadihii dalka uu lahaa gaar ahaan jaamacadda ummadda soomaaliyeed waxay soo saartay macalimiin fara badan ee maanta suurageliyey waddankan in jaamacadihiisa salka loo dhigo midda kaloo ah in laga quality badan yahay ani waxaa aaminsanahay inaan qof bini aadana dhalinyaradu wax ku baratay imaajgaree
arday dhalinyaraha ee haysan kara meel uu wax ka bartay ee muqdisho ku nool ama waddanka ku nool ee marxaladii adkeed wax ku soo bartay ee aaminsan inuu wax barto waddankana dhibaatada ka saaro ee cunug inta la fangareeyo lacag reerkiisa ka bixiyaan biilaaya ee meelaha geynaayeen ee la biilaayay ee intuu iskuulkiisa tago soo noqdo sariirtiisa ku seexanayay qualityga how qualityga cunuga soo baxayo ama qofkaas soo baxay sidee u kala quality badan yihiin yani sareynta ma ahan in jaamacad la i geeyo dal kale la i geeyo sartiisa qurux badan tahay macallimiintiisa qurux badan yihiin manhajkiisa qurux badan yahay ma ahan of course waddanku wuu burburay manhajkiisa wuu baaba'ay laakiin waxaan aaminsanahay inaysan baabi'in qof kasta hadduu baadiyo jooga xitaa asaa wax isbari karo waxaa jiri jiray xilligii hore iskaa wax u qabso dadku wax lagu bari jiray waxaa la geyn jiray miyiga la geyn jiray miyiga qof kasta marka geed hoostiisa inta la fariistay wax loogu xariiqi jiray say u bartaan afka soomaaliga loo dhiirageliyo dadka inay wax bartaan marka in qof meel kale ka yimid imaajgare 2006 wixii ka horreeyey qudba joog iyo qof kor ka soo noqda wax ma u soo noqonayna dalka siduu ahaa waxbarashadiisa innagaa wax ku baranay dadka dhalinyarada magaaladan wax ka shaqeeya wax ku bartay hay-adahay ka shaqeeya madaxda dowladda ka wada mid yihiin qaarkood inkastoo la quality gareey oo yacni qofka wax ku bartay localka oo gudaha wax ku bartay iyo kan dibadda wax ku bartay oo laga sara mariyey qofka kor ka yimid waan yeelahay baasaboorka yeelahay dadkan arrimaha qoladinkan carabta wax ku soo baratay ee hadda timid xilligii dowladii dhexe haddeertaan madaxweyne xasan sheekh iyo madaxweyne shariif iyo yimaadeen madaxweynaha labada madaxweyne oo yimidna carabi wax ku soo barteen waxay suurtageliyeen marka kii yimaadaba gruubkiisa inuu upgrade u sameeyo oo kor u qaado oo yidhaahdo dadkaana wax soo bartay waa hagaag victore aan ku soo laabto miyay jirtaa qiimeyn gaar ah oo ay mudan yihiin dadka dibadda wax ku soo bartay mise aragtay adigu naftarkaaga okay maxamed iyo mono labadiina waa mahadsan tihiin dadka dalkan dadkii wax u bartay waagii oo kacaanka ee jaamacadda ummadda soomaaliyeed ka baxay waxay u qaybsameen laba qaybood qayb badan oo dhan horta way dhinteen qayb badan oo kalena dibadihii aadeen qaar yaroo ka mida ayaa soo laabtay oo waddankan wax ka bilaabay inta badan dadka hadda shaqeeya dalkeenna waxay u badan yihiin dad dhalinyara odayaashu way nagu sii yaraanayaan marka ku tiirsanaan badan oo dhinaca odayaasha waxaan leeyahay difaac badan nooma keenayo midda ku saabsan dibadda iyo jaanisyada jira iyo fursadaha jira haddaan ku hormaro takhasusyada iyo waxyaabaha la baranaayo iyo cilmiyada tirada badan ee dibadda laga helaayo dalkeenna aanan weli yaalin aad ay u badan yihiin soomaaliya markaa joogto waxaa suuragala iyadoo aan ku tegayno waxaan rabaa pointiga ah inaad ka dhawaajiso miyay jirtaa qiimeyn gaar ah oo ay mudan yihiin in la siiyo dadka dibadda wax ku bartay magaalada si rasmiya waxyaabaha uga jira waxaa ka mid a markasto jaanisyo ay soo baxaan waxay ku xiran tahay qofka jaaniska soo bandhigayo haddii uu yahay qof wadaniya mas-uula wuxuu qiimeeyaa aqoonta dalka wax lagu barta ma fiiriyo badana annagoo dareemi karna in meel kasta oo ay shaqo ka jirto ama fursad shaqo ay ka jirto waa qofka shaqadaa bixinaya iyo damiirkiisa way dhici kartaa in dadka dibadda ka soo laabto la daneeyo la doorbido loo fududeeyo arrimo badan sababtoo ah meesha waxaa suuragala inay saaxiibadood uga horreeyaan yaanan ilaabin waxaa kaloo jiro dad dalka wax ku bartay ayagaana dhinacooda ka dadaala marka waxaan dhihi karaa hageldaacintu kama jirto hal dhinac ee waa isla qabnaa dibadaha markaad joogtid waxaad heli kartaa cilmiga adiga aad baranaysid cilmiyo kale oo ka tiro badan oo kugu lifaaqan iyo dad badan oo khubaraa oo cilmiyada aad u yaqaano oo kugu kordhiya cilmigaas aad baranaysid cilmi ka waaweyn ama xiriir la leh marka markaad soo laabanaysid oo dalkaa u soo laabanaysid waxa laga yaabaa inaad u hesho fursad culuum badan adigoo xambaarsan halka ay dalka dadka wax ku barta ay suuragal tahay inay takhasusyo badan ay ka dhiman yihiin ay ku kooban yihiin oo keliya meelo kooban qof soo arkay dhaayo uu ka duwan yahay qofaan waxba soo arkay aad baad u mahadsan tahay geesta kale muno miyay jirtaa mise weli ma aragtay adiga qiimo gaar ah in laga siiyey dad dibadda wax ku soo bartay iyagoo jira dad gudaha wax ku bartay taas xaqiiqo waaye oo waddanka intiisa badan dhalinyarada maxay u tahriibaan waxay u tahriibaan saddex qodobay u tahriibaan waxay u tahriibaan inay waayaan xaqi ay ku lahaayeen dalka oo cadaalad shaqooyinka lagu qaybin waayo waxaa laga hormariyey baasboor waa qodobka labaad oo baasboor yurub ama afrikadan kaleento ciddii wadato waa lasoo dhaweynayaa shaqooyinkana afka hore waa la siinayaa qodobka kaleento ah in qofkii dhallinyarada ahaa uu hamibeelay oo qalbiyan uu u baaba'ay yacni hadduusan haysanin xildhibaan hogaamiye ama adeer wasiirkiisa uu hogaamiye uusan haysanin waxa shaqada lagu bixiyana waa in adeer waa baasboor
وإن قفكان أو كيم دلك لين تباسبور كاس أوتو إن محن كل القيمين عيم إن أدير كيسوات أفكو قلاد وسوى سوى الله الله إن جو أمسنا أنا الصومالي ذا أمسنا أفكر هذا الناس أقونا هاي لقد صومالي إن كوا ناقصن توح ولا بكان قفكان بين آدم كقيم هي سين صومالي يال صومالي ما ضلوا عدينا يبغى ولقد هذا إيه علن كذا مرك وين عد هاي واحد رأي مثلا 60-80% أو شقوين كلا بحنا وحلو قيمها باسبور كيسة يبضن كوكي مدال وكلا قيمها شقوين كوكو بضن وكو قالتنا وكو لعكت بضن أي قال لقي قيمها أي قال سيا إن وأنا جرته وحيا بعد عضا جرته وأذكر هي هذا لقى حركة إن قف مجال هذا وحكو برتاي ما وضن كجديس وحكو برتاي ما أركيسد وأدفايزر كأه وزارة هذا ويرها هذا جرتنا والله بيصدق أدفايزر هذا أفكر خلاص إنه كوهذ لنا كوه لقى ديجا إنه باسبور هيستار لقى ديجا لعكتي إنه أفوح حكا كعيسى عشان كنا ضرر حكا كعيسى مركا ديفرنسي نوع الحين كرا وقيمين تاع إلا قيمة ضد كلوكل كاي ضد كذي بدأ تدل وكل قيمة شقوين جدا تاسع كوه دليلة دليل عدواي إن واجرت أنا قلت أبو محمد دكتورة سيدا يكلوا واجد سيمنو طبعا أدقون أدقين سنة سي هذي شقوين كا ملي هي أوس الرئي أما هيرك الدون بيلده هيرك أوس الرئي هدي قف دي بده وحكو صبرتي أوجوجو أما قف باسبورد أو دلك شيء تصالحان هيستا أوجوجو شقادونا أي تهاي تن أقبضن إن قبطان ضدك كهوسية طبعا سان أقنا هاي شقادو سي أكل صريصو أيه هدنا أكل فضودة مثلا مركانو ملكه وذا شقين إنه هذا دادي يقص الرئيسه نيكا أوش شقادة بضن وانيجا aniga waxa iga sii shaqo badan qofka iga hoose maadaama in dadkii shaqada ficil ahaan u sameeyay oo shaqada xoogeedahay oo ku tiri tacbeelay in maxaa looga ya maxamed adam waxaan tahay dareenkan oo kula wadaagaya midda ku saabsan uqdada ka aaminsanahay baasaboorada dadka dibadda ka soo qaata ani baasaboor dibadeed ma wato marka ayaga ina difaac maashu ma joogi lakadan adan comment dadka dibadda ku soo barta difaac ha بس سي انكو اس ارينتا رمينا شرحو اي كدوانتا مدى حدى باسبورك اينا لغا شاي دادك ديبادها كا امادا بادانا وحي يقانان جانس كا اي سيدة لور راديو بركو حانديه كرا وحي كا يمادين ودامو دولادة له النظامي اي كجيران مركا النظام كا اي سيدة وحلوغ الراد سيدو وعلمي اي ايغو نوغا هرمارين مركا انكو واينا العلمي غاس بارانو سي انو قد باتك مماشاس لكن انا الهم باسبورك قفك وطو يعني شغالة سيني انا ما امي سري مدى كسابسان عقدد اي كنت باسبورك او اه ان وضا بحن او ان تهريبنو تجابة يرهدان اذن لو داقو ساقاشن اي قور ارضي او هدا كور ليبي وحكا برجرتي بدن كوضو اي تهريبين انت وح باراتي وتوبنيو توبنيو كليا او باجو لاركا قاتين وح مستر كسيدران او سيرانين وح بيجرين اسكبان ناف مركا عذرك أه باسبور هل الراديو أو دلك مرك ديب لو وصل لابته شقة في عن سهاد وهجين وأرينجرته لكن محل لايا ومضان دلك دتك دلك النواجع هري دي رجلي أيجا دي رجليين صوفت أمرك وقف كسر لابته أيجا كل كوليين هذي أيس كل كولين لهين وأكل يدي عليه وهيك أت بعض ما تنتهي وان كوك صور لابن دونا طبعا منا ميجرتا نفتر كذا جابس أه دتك جدا وحكو برتا ee dabcan sida kuwa banaanka jooga ay u dadaalaan inaanay u dadaalin naftirkeeda soo isma dhigi karo waa arin meesha ku jira aan kala qaadno dadka dibadda hataa wax ku barta laba iyo saddex ay u kala qaybsamaan ay soo noqonaayo wadan ku soo noqonaayo dadka ma wada xuma dadka naftirkeeda dibadda wax ku soo barta ama dibadda aaday ee baasaboorada soo qaata ma wada xuma saddex ay u kala qaybsamaan mid waqf wax bartay ee aan ina adeer iyo awoo iyo wasiir iyo xilibaan waxba uga baahneen inta soo yimaado investment ku sameeya maal geliyo wadankii ama dhaqaale haysto oo business u imaade waay mid ka kalente waa mid een hay'ado akhbarta asagana hay'ado ka shaqeeya wadankina hay'adihii ay kansadaan asagana saas wax uga shaqeeyay midna waa loser mid aan waxba baranin ee in adeerkiis u wacay ina adeerkiis u yeere ee leeyay ina adeernimo afkiisa waan ugu hadlaysaa kaal shaqadan qabo saddexdaas oo kala qaybsamaan umada ilaahay muhammad inaga markaan u soo noqon su'aashii ah ee gaabiska anaga waxa aaminsanahay inuu wax gaabis ah jirinba laana marxaladda aan ka iimaanay meesha aan ku baraneyne inaga madaafiic ka gabaneyno anaga iriyaha aan waxaan ku dhuuman jirnay iskuulka booga wadana waxaan ku dhuuman jirnay dabaqyada hoostooda si madaafiic intay socoto aan uga gabano ee hubiyaasha dhacaya
markaan ka wada baxnana tartiibta iskuulkan aadeynay waxaan isku dayeynay inaan at least wax bedelno 2016 sida ahayn maanta ma nihin nimankan gabdhahan ka imaada diyaasbarada ahay soo noqdayna maalintii qabdhacday soo wixii baasboorada dhabarka ku wada wataan wada baxayaan waa cabsanaayaan inaysan lahayn wadankii camal ay aaminsan yihiin marka wax gaabisa ma jiraane jaanisadii ay nooga boobeen leh oo na loo xaq la duloliyo walaalkiis ama in adeerkiis ama in abtigiis ama wasiirkiis ama xildhibaankiisa uu isaga access u leeyahay yaa siiyey laakiin wax gaabisa la oo carruurta localka ay gaabiyaan ma jirto aad baad u mahadsan tahay daawadayaal waxaad nagala socotaan somali cable xarunta dhexe ee muqdisho barnaamijkana waa baraarug waa barnaamijkii dhallinyarada inta badan aynu ku falanqayno hadba wixii aan u aragno markaa inay ka dhex eegagaan guud ahaan geyga soomaalida barnaamijka waa barnaamij todobaadla ah qudhaada waad ka soo qayb geli kartaa toddobaad waliba hadahaan oo kale dabcan marti qurux badan baa joogtaa haye haddii ay jirto su-aal waan soo dhaweynaynaa gabdho wiilal haye waxaan rabaa inaan su-aal weydiiyo abaayaday gudoomiyaha dhallinyarada soomaaliyeed haddaan ahay arday soomaaliyeed oo dugsi sare ka baxay jaanis u heli kara inaan dibadda wax ku barto oo mathalan la ii soo bandhigay minxo maxaa igula talin lahayd inaan doorto inaan dalka joogo oo jaamacad ka dhigto inta mase inaan jaaniskaas ka faa'iidaysto iyadoon loo soo bandhigin ama lagu darayn sheekada markaan hadhow jaamacadda soo dhameeyo baasboor maan soo helaayo mise masoo helaayo macnaha waa mahadsantaa baayo aye waa kusii soconaynaa su-aalaha waan israacin doonaa hadduu lahaydmo labaaba3 magaca ku bilow magacaygu waa jibriil khaliifa xaabi haddana ah gudoomiyaha ardada jaamacadda ummadda waxaan weydiinayaa su-aal common alwoodo dhextaal u ah macnaha see maadaama dadkaas qurbaha ka imaanayeen muwaadiniin waddanku dhashay ay yihiin annagina cuqda nafsi ka qabno aan leenahay wayna bililiqaysteenna walba see isku waafajin karna annaguna cuqdadaas uga baxnaa iyaguna ay xuquuqdooda muwaadinimo ku helaan waddankooda uga shaqaystaan aad baad u mahadsan tahay dhanka gabdhaha magacayga ifraax cali axmed waaye waxaa rabay walaashay inaan su-aal weydiiyo su-aashaas oo ah dadka dibadaha ka yimaada jaamacadaha ka soo dhameeyo way ka fursad badan yihiin kuwa dalka wax ku bartay maxaa sababi karaa laisdhihi karaa waa gartay haye qof kale miyaa jira su-aal walow aan soo laaban doonno haye waa hagaag waxaan ku hormarayaa marka hore muna waa mahadsan tahay walaalkay su-aasha i weydiinaaye su-aashaas su-aal qurux badan waaye runtii waana su-aal la isweydiin karo minxooyinka in la helo lasoo bax lasoo barto ma ka hortaagnay waxyaabaha aan diidanahay waxaa waaye in qof dhallinyaro ah ee waddanka joogay ee wax baranayay laga door bidsiyo yacni mudnaan koowaad la siiyo qof dibadaha wax kusoo bartay ee la yidhaahdo qofkaan waa ka barafilaj fiican yahay waa ka sarreeya yacni qofkaan localka wax ku bartay gudaha wax ku bartay taasaan diidanahay midda kaleo ah meel kasta baasboor lagama qaato suudaan ninkan baasboor kama keenin suudaan baasboor kama keenin meelaha baasboorada laga helo waa naqaanaa waa dhallinyarada yurub iyo america iyo meelaha kusoo silcay oo rafaaday waayo waxa baasboorada soo helay in la helo xataa ma sahlana baasboorka wuxuu u baahan yahay waqti badan la geliyo waqti badan qabow iyo rafaad aa u jiibtid ee aa baabaadido gaawato qaadatiday u baahan yahay taas waay su-aasha marka in minxooyin la helo ee laga faa'iidaysto qofka jaaniska helaayo dib uu usoo noqdo waddankiisa oo in buudguriyo waxaan ka soo horjeedna maaha laakiin cuqdada meesha taala waxay tahay markii laga hormariyo qofka dhallinyarada ah ee localka ah ee dhibaatada wax ku bartay ee awoodda geliyey ee cilmigiisii ku ekeeyey ee waqtigu u saamixi waayey in qalbiyan la baabi'iyo ee la yidhaahdo qofka dibadaha ka soo bax bartaa kaa aqoon badan taasoo waxaan diidanahay oo aan aaminsanahay ani mastera wadaa waddankan distance learning aan ku dhigtaa jaamacadda Kampala International University aan ka dhigtaa waddanka inaanan ka bixin aan go-aansaday ee gudaha waddanka anoo joogo aan wax dhigto oo dhammaystirto marka aaminkay ku xiran tahay qofka qualitygiisa wuxuu ku xiran yahay sida asaga dadnimadiisa iyo usu soo saaray ku xiran tahay su-aasha labaad abaaya aan israacsadood maxaa keenay dhahday in dadka dibadaha ka soo waxbartay ay ka quality badan yahay mudnaanta loo siiyo waxyaabaha keenay waa laba optionaan sheegay oo ah dadka dibadaha wax ka soo bartay waxaa la aaminsan yahay inay ka wax aqoon badan yihiin
dadka loo kala qaba wax ku bartay inay ka aqoon badan yihiin maadaama ay ka yimaadeen dowlad wax ku soo barteen system dowli wax ku barteen madaarista iyo meelaha uu ka soo baxayna ay ku kala xirantaan haddana uu haysto qof xayeysiya ama u yeelo quality oo awood siiya ama reerkiisa quality ha siiyaan ama adeerkiis wax dowladda meel ay ugu jiro ha siiyo ama ha siiyo maxaan ku dhahaa nin xildhibaana adeerkiisa gacanta ha qabto oo ha geeyo iyay ku xiran tahay meesha marka adiga maahan adiga maahan adiga abo waa iskala su-aashaada aad umaadsan tahay walaasha munan aad umaadsan tahay daawadayaasha su-aalaha keenayna way mahadsan yihiin waxaan ka bilaabayaa su-aashii intaan maqlay su-aashii ugu muhiimsanayd oo ah xuquuqdeenna dadka dibadda wax ku soo baranay iyo dalka dadka wax ku bartay iswaafajintoodu waxaan dhihi karaa iswaafajinteedu waxay ku matalan tahay aniga aniga waxaan waddanka libiya ku diyaariyay baajkayga iyo masterkayga b h d waxaan diyaariyay anoo dalka joogo marka sidaa daraaddeed waxaan dhihi karaa qof kasta wuxuu heli karaa jaanis kasta oo aad u hesho inaad dibadda aadood wax ku soo barato soo baro markaad soo laabato dalka timaadid dalkaaga adoo wax u qabanaysid waxaa suuragala inaad shahaado ka diyaariso waddamo kale laakiin qof kasta oo heli kara jaanis dibadeed inuu aado iyadoo la fiirinayo xaaladaha waddamada uu aadaayo iyo shuruudda hortaalla iyo waxa uu kala soo laaban karo ee dhaqana waxaan aaminsanahay inuu ka faa'iidaysto qofka jaaniskiisa waa aniga hadda mar kale diyaarinaya b h d labaad oo waddanka malaysiya ka diyaariyo halkaanaan idinla joogaa midda kale xuquuqda qofkan la shaqaalaysiisanayo haddaay waxaan idiin tilmaamay qofka shaqada dadka siiya ayay ku xiran tahay miisaanka uu dadka ku cabbiro mar kasta oo aan soo saarno qof aqoonyahana oo wanaagsan dalkeenna iyo waddaniyadiisa xambaarsan wuxuu fiirin doonaa aqoonta iyo shaqada loo qabanayo marna ma eegi doono oo miisaanku u saaraya maaha ma dibadduu ka imaaday mise dalku wax ku bartay fursadaha shaqo ee dalka ka jirana badanaa waxaan isleeyahay waa loo sinnaan karaa haddii dalka dadka wax ku bartay ay sameeyaan dadaal u dhigma dadka dibadda ka yimaado ixtiraamka iyo kalgacaylka iyo walaaltinimada iyo muwaadinnimada saxda ah iyo sharci ilaalinta waxay ka mid tahay waxyaabaha dibadda lagala soo laabto dalkeenna waxaan kari la'na ardadeenna jaamacadaha markaad imanaysaan oo aad wax dhiganaysaan ku dadaala akhlaaqda meesha ugu sarrayso inaad ku tilmaantaan markay ugu yar tahay qashinkayaan jaamacadaha dhexdeeda lagu daadinin waa markay ugu yar tahay waa lagu kari la'ya laakiin jaamacadaha dibadda markaad joogtid waxaa aanan suuragal ahayn marna aan la ogolayn oo mamnuuc ah inaad ku xadgudubto dalkeenna waxaa suuragala inaad wax kasta oo caqabada waddaniyaddana ku ah liddi ku ah ardadeennu inay sameeyaana dhacda uma jeedi ardada dhan laakiin qaybo badan oo ka mida way sameeyaan dadka waxbartaa ka mida dadka sameeya lacagteena laga yaaba inaad jeexjeexno halka ay waddamada qaar lacagtooda haddaad jeexjeexdid aad xabsi tahay muddo 3 bilood oo waddanka suudaanana ka mid a waagaag waad mahadsan tahay aad baad u mahadsan tahay muna haddiiba ay jirto dabcan in qolo gaar ah markaa si gooniya loo fiiriyo tusaale ahaan maxay ku abuuri kartaa dadka gudaha markaa wax ku bartay niyo jabse maxay kala kulmi karaan walaahi hortaas way iska caddahay lano waxaan ku cabiraynaa heerka ah dhallinyarada tahriibaysa weydii research ka samey anigu waxaan research ka sameeyey 3 sanaan research wadaa waan ka sameynayay dhallinyarada burcad badeedka dhallinyarada tahriibtay waddamada ay u tahriibtaan tagay waxaan tagay hadda oo aan wado dhallinyarada maxaabiista xabsiyada ku jirto waxa xabsiyada u galeen dembiyada ay geysteen iyo waxa yacni tabanayaan iyo waxa loo ayga loo xiray oo ay ku xabsiyeysan yihiin marka waxyaabaha ugu badan ay sheeganayaan waa cadaalad darrada shaqooyinka oo isku soo helaynin waxyaabihii oo xuquuqaadka ayaga ay lahaayeen oo aanan isku sii looysan u helaynin baasaboorkii oo laga kormariyay mar weliba baasaboorkan wuu soo noqnoqonaa leanno waxaad dareemaysaa yar asxaabtayda ka mid a habeen dhaweete programa igala qayb galaya wuxuu ii sheegay inuu helay shir ka dhacayay wuxuu ka dhacay brazil ka dhacay visa baasaboorka brazil ku helay nairobi oo tag horta visa abla gareeyay inta oo aada u dhib badan ogtaha $200 kenya afriko aan dhibaatadaas nagu dhaxaysa wuxuu tagay nairobi wuxuu ka abla gareeyay visa brazil wuu helay markuu indhiindhi markuu duulaayay aa la qabsada la dhahay no baasaboorkan siduu ku helay see ku tagaysaa brazil diyaarad ku qaadaysa malibkos soomaalina wada tahriib
waxay cabirtay in inta soo fariisto uu yiraahdo laaluush bixiya laaluush ma bixinaayo dhah maanta haddaan laaluush bixiyo beri qof kale oo wixiisa saxan yihiin saan loo hor istaagaya wuu ka soo haray shirkii shirkii waxay dhacday shahaadadiisii markii uu sameeyey adeeggaas iyo keliya adeeggaas iyo yacni ixtiraamka naftiisa iyo baasboorkiisa in DHL loogu soo diray baasboorka oo la yiraahdo definitely waa guulaysatay nimankii uu meesha ugu socday oo email ugu diro local muduhu wax ku bartay meel ugu maawsan bixin wuxuu door biday markii intuu laaluush bixin lahaa oo qof walaaloo kaleento oo soomaali oo baasboorkan wato lagu badeli lahaa inuu dib u haro oo joogo samti marka dhalinyarada inta badan aa wareysanayay ee baxayay ama tahriibayay waxaan tagay maalto oo dhalinyaro badan ay ku dhibaataysan tahay qaarkood meel ay wax ku karsadaan inta waayeen gasacyo suuf ah inta ku dhex rita alcohol lagu dhex riday koob wax ku saaranayaan imaaj garay marka dhalinyaradii intaas la-eg ee dhibaatada gaartay kuwa saxaraha ka baxay serbiyaan tagay turkiyaan tagay inta badan waxaan fiirinaya dhalinyarada tahriibta siday u nool yihiin waxa ay ku baxeen iyo risaj dhabaan raba inaan soo saaro finally waxaa ii soo baxdayba dhibaatada ugu badan ee waddanka looga tahriibaba laba saddex inay yihiin laba iyo saddex oo ah nabadgelyo darada oo dhalinyaradu naftirkooda ay qayb ka yihiin oga tagaan waddanka agsesyadii dowladda iyo shaqooyinkii oo maxaa la dhahaa aan isku sii loo helayn oo cadaalad loo qaybinaynin iyo baasiboorkaas oo noqdayba baasiboor dal ah soomaali la dhaho oo baasiboorkiisa xitaa afrikadii ay baan africanismka ka mid ahaayeen aysan qayb ku lahayn oosan la resbecti ku haysanin shir ka dhacayay ruwanda last year 2017 bilowgeedii yaana u matalayay soomaaliya aniga dhalinyaradeeda inaan qayb ka noqdo markaan meesha tagay waxyaabaha ugu weynaa ee culayska aan saarna waxay ahaayeen baasiboorka oo ah afrikaantii nala joogtay 50 dal oo afrikaana oo yani dhowr qofood dhowr boqol oo qofood ay ka socdaana isugu imaanay meesha dibeydkii aan wada galnay ama doodii aan wada galnay inta badan waxaa diiradda saaraya ani afrikaana ahay haddaan aaminsanaynba afrikaana ahay baan afrikanismkan qayb ka ahay maxaa diiday in afrikaanku uu baasiboorkayga xitaa aqoonsan kari waayaan haddii aan burburay oo dalkayga baabaay dowlado badan oo meesha joogay aan ku mana sheeganahay taariikhdooda hayay ku jirtay oo ayagu annaga aan qayb ka ahayn in dalnimadooda iyo xorriyadoodii soomaaliya ay qayb ka noqoto yacni ay istaajiso dalal badanoo ka mid a waa isla qaadanay waxaa loo gudbiyey fadhigii weynaayo oo african unionka isugu imaanayana loo gudbiyey shirkii dambe ee last year sanadkan hadda 2017 aakhirkiisii sanadkii tageed aakhirkiisii addis ababa la isugu imaado mawduucii lagu soo bandhigay marka arrintan waxay u baahan tahay in aad looga shaqeeyo u baahan tahay waa gartay aad baad u mahadsan tahay muna haye geesta kale doctorkan u tago doctor su-aasha ah arrinta markaan u tagno shaqo la-aanta waa arrin guud ahaan geyga soomaalida aad dhibaato inta badan dhalinyarta ku haysa waxaa jira dhalinyaro fara badan oo nasiib u yeeshay inay dabadaha wax ka soo bartaan halka kuwa qaarna nasiib ay u yeesheen inay gudaha wax ka bartaan marka laga soo tago kala duwanaashihii hadday aan soo marnay oo aad inta badan ka soo sheekayseen arrinta shaqo la-aanta sabab ma u tahay dadka dibadda wax ku soo bartay inay shaqada u fududaato oo dadkii gudaha wax ku bartayna dadka majority-ga ama dadka u tirada badan iyagu inay yihiin oo shaqo la-aanta dadka ay haysaba in dadka gudaha wax ku bartay ay yihiin aada maadsantaha mar kale maxamed iyo walaashay muna dalkan aan jecelnahay soomaaliya ah waxyaabaha lagu yaqaano oo aan arkay oo aan muddo 7 aan ku soo noolaa dalka liibiya oo ay khibraddu i bartay waxaa ka mid a ummadda halkan ku nool ee dibadaha aada ee wax soo barata laba middood unbay noqonayaan dad aad wax u yaqaano oo aad taf u ah oo dad aad aqoontooda u fiican tahay meelo fiican ka gala waxbarashada laga dhex yaqaano oo aqoon ahaan dadka ka dhex muuqda oo waxaan xasuustaa jaamacaddan dhiganaynay waxaa nagula nooleed 96 waddan arday ka kala timid 96 dowladood ayay ahaayeen ardaydii aan bachelorka iyo masterka isla qaadan waxyaaba aan xasuusta waxaa ka mid a mar kasta oo arday soomaaliya uu galaaska ku jiro waxay u badnayd inuu ardayga soomaaliya kaalinta koowaad galo taasna ammaan inoo ahayd inaan soomaaliya ka imaanay dal burbursan isku tashannay wax badan qabsannay laakiin jaanis u helnay inaan dibadda aadno
muujino dadaalka Soomaaliya annagoo dalka joogna aan sameynay haddana dibadda laga arko. Marka taas waa mahad Ilaahay ummadan Soomaaliyeed iyo qiimaha ay ku fadhiyaan inaan tilmaamo aan doonay. Ta kale shaqala'aanta iyo ardadeennaan halkan wax ku baratay ee aadka u qabaan mar kalan ku celinaya waxa badanaa shaqala'aanta loo aaneeyaa dalka oo aanan ka jirin cid dadka shaqaalaysiisa maba jirtaba. Hay-adihii dalka loogu talagalay inay ka shaqeeyaan dadkan soo qalin jibinaya soo baxaya ciddii shaqo u abuuri lahaydna ma joogto, ciddii hagaajin lahayd qaabka shaqo ay ku heli lahaydna ma joogto, ciddii si fiican usoo dalban lahaydna ma jiro oo lama barin qaabka shaqada saxda ah sida loo dalbado. Oo waxaana la baray qaab laablaab ah cidda shaqada keenaysana waxay ku keenaysaa si qarbudan, cidda doonanaysana si kale ku doonanay. Marka iswaafajintaasa loo baahan yahaygaar adaa wata aan kaa dhexgalo sow marka lama oran karo iyadoo ay dadka qaar shaqooyinka markay soo bandhigaan haba ahaatee garabsi laakiin haddana intii yareede ee soo baxday haddii ay ka faa'iidaysan lahaayeen dadka markaa u dhow ama dhulkii hooyo wax ku bartay kuwo kaleoba oo laga ictiraafsan yaho oo markay nimankan luuqluuq yar usoo marayaan oo meel weyn usoo maraya jira marka ayagaa wixii oo dhanba marka isku qaatay oo meeshii waaba maxamed aadan u fahmayaa tusaalahaaga waxaad ka soo qaaday iyadoo shaqada furan ay tahay afar qof afar boosaa bannaan afar qofaa la shaqaalaysiin rabaa waxaa u tartantay soddon qof oo dibadda ka imaadeen iyo boqol qof oo dalka ka soo baxeen waxaad muujinaysaa jaaniska waxaale cidda dibadda ka imaatay mar kale qofka shaqada haayo wuxuu leeyahay shuruuda u yaalla shuruudaha u yaalla cidda buuxisay inuu shaqaalaysiiyo xaq u leeyahay haddii ay tahay dooda shaqo kasta oo dalkan laga qabanayo ha qabto qof dalka wax ku bartay oo keliya waxaa soo baxaysa xuquuqdii dadka dibadda wax ku soo bartay yaysan dalka ku soo laabanin oo meelihii ay wax ku barteen ha joogaan weligoodana muwaadiniin ma noqonayaan xitaa dadka yurub aaday ee baasboorada qaatay mar kasto caws jilaal midkan in loo soo laabto ay qasab ka tahay mar kasto waa kuwa soo laabto dalkooda yimaada marka waa in jaaniska loo wada sinnaadaa waxaan aaminsanahay shirkaduhu inay yeeshaan shuruudo dadka lagu shaqaalaysiiyo kadibna ciddii shuruudahaas oofisa in la qaado ayaan taageeraya midda kale ardayga soomaaliyeed ee dibadda wax ku barto aad u fiiri jaaniska uu haysto ee wax uu ku baranay wuu ka badan yahay jaaniska qofka dalka ku nool. Dalka markaad joogtid aroosaa aadaysaa waxaad aadaysaa tacsi dagaalaa dhacaayo laakiin dibadda markaad joogto waxaasoo idil ma jiraan waxaasoo baxee jaanis dheeraad waxaad u helay inaad wax akhrisato haddii aadan noqonin dadka qaar oo aadka jaaniska uga faa'iidaysan waaye dadkaasna ma ka hadlaayo waxaan ka hadlayaa qofka normalka ee dalka ku nool ee wax baranaya haddii sidiisa asoo ah oo normala oo fiican oo caadiya dibadda la geeyo aad uga faa'iidaysan karaan aaminsana waa hagaag doctore adaa wataa arrinkan ah haddii shirkadaha ay soo bandhigaan waxyaabihi ku kala saar lahayn qualificationadii miyay jirtaa mararka qaar inay ka fiiriyaan keliya dadkan markay wax soo codsadaan tusaale ahaan oo kale waxaan kasoo baxay jaamacad ku taalla Mareykanka waxaan kasoo baxay jaamacad ku taalla Hindiya ma jirtaa in laga fiiriyo kala saaridda waxyaabaha soo xaroonaya warqadaha codsiyada soo xaroonaya in laga fiiriyo meelahaas soo lama oran karo taanaadaan umahadsan tahay weli waa ila raadinay haddaan fiirino khibradaha layska rabo waxaa ka mid a dad badan inaad la dhaqmi karto way ka mid tahay tusaale qof lasoo dhaqmay sagaashan iyo lix waddan arday ka kala imaatay oo leh madow iyo caddaan yurub iyo maraykan iyo afrikaan iyo carab wada leh qof la dhaqmay u dulqaatay leerka lagu daaray saq dhexu habeena dhib badan loo geystay dalkiisa la caayay meesha ku difaacay la dhahayay tayo iyo qiimo wax aad leedahay male soomaaliyaad ka imaatay dugsi sare inaad ka baxday xataa shakiya ku jiro diyaarad inaad soo raacday shakiya ku jiro qof duruuf noocaasa ku nool oo awood u helay inuu ardada shisheeye ka dhaadhiciyo soomaaliya haliyayaa joogo awooday leeyihiin inay wax bartaan halkanay kaalinta koowaad ka galaan markaa iga soo qaaday afarta sano jaamacadeed koowaan galay arday soomaaliyeed oo badan ilamida waa la helayaa oo keligeyga maaha dadka guusha soo hoyn kara waxaan dhihi karaa ardayga khibraddaas soo helay oo dal shisheeye soo arkay dalal badan soo arkay sida hadda walaasha ay dalal badan u tilmaamayso khibraddaas way caawisay haddana way noo soo deliishanaysa marka waxaan dhihi karaa dadka dibadda ka imaaday waa loo fiirin karaa jaaniska khibradaha ay leeyihiin waad mahadsantahay ustaadku waa mahadsan yahay wuxuu noo sheegay runtii laakiin waxaan rabaa inaan wax yar ka iraahdo dadka wax loo qabanaya sagaashan iyo sideeddii waddan oo laga imaaday maaha waddankii uu ka dhashay waaye dadkiisii waa waxa loo qabanaya waxaa la rabo cilmigiisa inuu wax geliyo waayo marka in sideetan iyo sagaalkii waddan wax la soo barto uu ku noqonayo maahana dadka wax u baranaya adigoo soo koobaya anigoo soo koobaya marka waxay tahay in la dhiirageliyaa waddanka dhallinyaradiisa wax ku dhacda waa number one karateriya loo sameeyo la kala saaro waxbarashada dadka gudaha joogo
si dalka ay u nagaadaan hadday kalaan to wada tahriibayaan dhalinyaradan waa hagaag marka aad ka soo laabano commentiga aad ku darsanaysay doctorka su-aashii uu ka jawaabayay dadka gudaha wax ku barta ayagu naftirkooda miyaana la odhan karin waa gaabis haysta maxagay leeyihiin maa kuwa dibadda ka yimaada markii shaqada yara soo baxdo ay hortaagan yihiin maxagay ku maqan yihiin ayaga aye ma la soo diid meesha ay ku maqan yihiin aan kuu sheegaa innaga horto maanan baranin in xafiisyada la taagtaagnaado albaabada la garaaco sida dadkan meelaha ka imaanaya albaab kasta u garaaci karaan umaanan baran midda kale oo ah aaday noo dhibaysaa in nin wasiira ama nin xildhibaana shaqo inta ka raasano subax kasta albaabkiisa aan istaagna ee naga leexal nala dho war maxay ahayd qofkaan nagu soo dheelmanaa maalin walba waxaan u aragnaa inay tahay wax oo qabaal nagu jiro runtii na waddankan joogaa ma aadin meel kale inta gaaweyta waxba kuma qaadanin waxaan doorbidayaa inaan qof islaameed qof inta utuga aan maanta na hortaagnaan lahaa inuu shaqo isiiyo inaan shaqo la-aan ahaado gurigayga aan joogo waxaan doorbidaya waa yani waxa igu jiro waay qab aniga ilaahay igu abuuray waay anigana iskama hadlaya waxaan ka hadlaya dhallinyaradan loo kalkaa midda kalento ah qofka marka uu kor ka yimaado wuxuu leeyahayba ixtiraam gooni ah hebel maanta yimid jaamacad hebel uu ka soo baxay ama hebla maanta timid jaamacad hebel ay ka soo baxday reerkiiya ordaayo hadduu asaga raadini xitaa ama iyada aysan raadin aabbihii iyo hooyadii waxay u tegaysaa faamilkii qoyskaas reer hebel ninkii u tegay gabadhii iyo wiilkii jaamacadda iga soo qalin jibiyey shaqo iigu raadi laakiin keen hooyaday iyo aabbahay waxaa la yaabaa inaysan aqoonin ba reer iyo nin loo tagay iyo gabar wax laga raadiyay inaysan ka seenin maxmu bartaha maandho iska fariiso shaqo waa helaysaa ilaahay khayr aad aad baad u mahadsan tahay dabcan su-aalaha tooska waan ku soo laaban doonaa hadduu ee berale ka noqdo waqti aad noo kulaalaya dabcan waqtigii baa naga sii gababsan waan jeclaan lahayn in doodu ay sii dheeraato marka oo aan waxyaabo kala duwan marka aanu ka soo qaadan hadduu ilaahay idmo markan waxaa u wecan doonaa halka iyo ka soo qaybgalayaasha barnaamijka waa barnaamijka baraarug barnaamijka dhallinyarada falanqaynta galabtana dabcan waxaa marti iigu ah mar labaad aan idiin sheego waa doctor maxamed aadan isaaq oo ah qof ka mid ah aqoon-yahanada soomaaliyeed guud ahaanna ku leh magaca dalka sidoo kale geesta kale waxaa iyana marti iigu ah muno xasan maxamed oo iyaduna ah qof inta badan u ololeeya arrimaha bulshada gaar ahaan dhallinyarada ahna guddoomiyaha ururada dhallinyarada soomaaliyeed waa hagaag aye su-aal miya jirta haye soo soc ku bilow magacaaga bismillahi raxmaan raxiim magacay waa roobla cabdullaahi xasan macnaha su-aashaan weydiinaya waxay tahay macnaha hadda wax laga doodaya waxa waaye qofka dibadda ka imaada iyo qofka soomaaliga joogo macnaha markii shaqada loo abaalgaraynayo qof sababta loo qiimeeyo qofka dibadda ka imaada tusaale ahaan oo kale hadda wasaarad oo kale qof markuu shaqo ka doonto o kale shuruudaha jira oo wasaaradaha lagu qaato tusaale ahaan oo kale qofka dibadda markuu ka imaado o kale oo CV uu gudbinayo o kale macnaha shahaadada waa la wada gudbiyaa shahaada qof walba shahaada waa haystaa qofka jaamacadda dal ku bartay iyo qofka dibad ku bartay shahaada waa la wada haystaa qofkan CV uu kale uu sii dheeraya waxay tahay macnaha luqadaas iyo baasaboorkaas waa macnaha waxaan weydiinayaa dhakhtarka iyo doctorasada waxaan weydiinayaa macnaha qaab kale ma jirtaa oo lagu baalansa garayn kara labadan qof oo ah tusaale ahaan oo kale labadan qof shahaadooyinkooda qofkan dibadda ka imaado qofkan soomaaliya ku bartay ayadoo qof loo fiirina inuu muwaadin yahay soomaaliya ku dhashay ayadoo loo fiirinayo ma loo qiimeyn karaa qofka shahaadiisa in loogu qiimeeyo A iyo B inay kale ootaa ma loogu qiimeyn karaa ama haddii kale xataa laguma qiimeyn karaa in imtixaanaad laga qaado labadood si hadhow aysan ku imaan qofkan dibadduu ka imaado baasaboor wataa iyo qofkan soomaaliya uu wax ku bartay oo sifiican wax ku baran ayadoon quality loo qiimeynin saas ma lagu qiimeyn karaa waa hagaag haye ku soco waqtigo waa aad buu noo kulaalayaa marka haye gabdhaha haye ku soco marka horena ku bilow magacaaga haye asalaamu calaykum magacay waayaan xasan abaayada waxaa weydiinayaa su-aal taasoo ah yacni dhallinyarada markay wax bartaan dhameeyaan jaamacaddii masterka ka qaataan markii ay shaqo raadsadaan waxaa ka hor imaan kara macnaha yacni dowladda xaggeedan ka hadlaya yacni wax ciddaada oo kale ku jira adeerkaaga yacni mase eedadaad ama ee lugku leedahay xagga siyaasadda taasi ayaa kalifeysa inay tahriibaan ee badda galaan ee ku dhintaa xitaa saxaraha liibiya la maraya uu magafani sidaas ku haysto su-aasa ayaan ku weydiinaa adigu waa gartay haye ku sii soco su-aalaha waan israaci doonaa waqtiga waa unahayaa aad buu noo kulaalayaa adinkoo soo koobaya su-aalaha waa qof walba waxaan jeclaan lahayn wax ka yar daqiiqad inuu ku soo koobo haye si uu barnaamijku noogu qurux badnaado waqtigana aad u bismillahi raxmaan raxiim magacaygu waa cabdiqaadir daar ibraahim ka mid ah dhalinta wax ku barata dalka jaamacadaha dalka ku yaala waxaan rabaa doctor maxamed
oo nala jooga martida meeshana ku ah maanta dooda qayb liba wax la ka qaadanayo ayaa waxaan rabaa inaan weydiiyo hal su'aal ku aadan waxaan moodaa fikirka dhanka muna aniga inaan taageersanahayo maxamed xoogaa waxyaalo badan aan ku kala duwanahay waxaan qabaa maxamed sida la ogsoon yahay dalkeenna burburka markii uu galay sagaashankii wixii ka dambeeyey dadaa uu istaagay dalka dadkana waxay isugu jireen dad ka baxay jaamacaddii ummadda soomaaliyeed dadkii ka baxay oo aqoon-yahanada dalka ay lahayd waxaa kaleeto dalka mugdiga uu ku jiray ka soo bixiyey dad kaleeto aqoon-yahanada dibadda wax ku soo bartay dowladdii hore markaa lahayn annaga waan lahayn dad soomaaliyeed oo dibadda inta loo dir wax soo bartaan waan lahayd way dhici jirtay laakiin 900 dadka oo dalka jooga oo aqoonta leh ayaa wax la mari jiray waxaan rabaa inaan ku weydiiyo soo ma ahayn hadalkaaga inaa u dhigto oo tirahdo dadka dibadda jooga oo aqoon-yahanna soomaaliyeed oo la garanayo oo mar walba TV yada iyo idaacadaha ka hadla ayaa jiro soo ma ahayn hadalkaaga inaa u dhigto dibadda dalka jooga oo aqoon-yahanada dalka ha yimaadaan si ay wax u baraan dalka dadka jooga ay ugu faa'iideeyaan aysan aqoontiba inaga noqon inaan dibadda u aadno mar walba oon dalkeenii aan ka baxno maxaa yeelay dalkii qofka markuu ka baxo dhaqamo kale tuu soo baranayaa ka duwan dhaqankii ee soomaaliya ay leed marka soo lama dhihi karo inaad ku dhiirigelisid dhalinteenna inaan dadka bannaanka jooga ay soo laabtaan aqoon-yahanada dalkan ay ku soo laabtaan waa hagaag haye ku soco waxaan jeclaan lahayna su'aalaha bal in aad loo soo koobo haduu laahidmo haye bismi illahi raxmaan raxiim magacaygu waa cabdirashiid cabdalla sheekh cali geele oo ka mid ah dhallinyarada dhigata jaamacadda ummadda soomaaliyeed runtii waxaan jeclaa saaxiibkay doctorka inaan weydiiyo hal su-aal anigu weliba ixtiraamaya laakiin hal kelimid oo adaaya hore u sheegay yaan ku halqabsanaa oo ahayd shirkadaha waddanka joogaan markay soo bandhigayaan shaqo markay soo bandhigaan annaga dibadda wax ku soo barna waxaan aqaanaa qaabka looga faa'idaysto saas darteed dadki gudaha wax ku barta ma yaqaanaan oo ma ka faa'idaysan karaan erigaas waa ku dhaliila isla meeshaasna su-aal u raacsiinaa oo ah tan aan rabo inaan weydiiyo oo ah shirkadaha markay soo bandhiga waa wada aragnaa waxaa ku xusan ugu yaraan waqtiy sheegaan oo 5 sano 2 sano 3 sano oo experience qofkaas waa inuu leeyahay dadka dibadda ka imaana waas naqaanaa walaalayna dhigtaan dadaa naqaan dhigtaan experience ma laha way joogaan way tagaan 4 sano 3 sano ay maqayna soo laabtaan isla marka hore ay ka helaan soo experiencega 5 sano oo la sheegaya bug waaye laakiin annagaa naqaan qaabka aan uga faa'iidaysanayna idinkuna ma taqaanaan miyaad leedahay iyadoo warcad ah aad u mahadsan tahay waa mahadsan tahay haye haddii waxaan jeclaan lahayn bal inaad soo koobtaan maadaama waqtiguna uu yaryahay su-aaluhuna aad ay u badan yihiin bismi illahi raxmaan raxiim marka hore waxaan salaamayaa doctorka muno iyo master dahe sidoo kaleeta waxaan u mahad celinayaa somali cable t v magacaygu waa maxamed cabdulaahi cali waxaan horta rabaa inaan su-aal weydiiyo abaayaday muno su-aasha aan rabay inaan weydiiyana waxay tahay runtii waan aragnaa marka dalka laga hadlayo waxa waaye manhaj mideysan ee ardayda soomaaliyeed ka wada siman yihiin dalka ma yaallo maxaa yeelay waxaa jiro jaamacado badan oo brefada marka baahida jirto dibadda loo aadayana wax lagu soo barto waa mid dalka ka jirto maxaa yeelay sababta dibadda loo aadaya waxay tahay in wax lagu soo barto baahida dibadda loo aadayo haddii dalka aan ka heli lahayn meesa dhacdeen inaan dibadda aadno marka koowaad marka su-aasha koowaad oo aa weydiinayaan waxay tahay in manhajka soomaalida jaamacadaha dugsiyada sare sidee lagu maday karaa si loo helo arday soomaaliyeed oo tayo leh waxbarashadeeda dhinac walba haddii ahaan lahayd si loo helo sidee lagu miday karaa haddii ay taas dhici lahayd oo ardayda jaamacadaha kusoo wada baxa itaxaan ay wada fadhiisan lahayn hal shahaado ay wada lahayn dabcan markaas baahi ah in dibadda la aado waxna lagu soo barto dalka way ka yaraan lahayd haddii jir lahayd xataa marka sida lagu miday lahaa inay iga jawaabto bisaan rabaa aadaan u mahadsantiin sidoo kaleeta waa hagaag haye dhanka gabdhaha hal qof waa qofkii ugu dambeeyey haye gabadha haye ninkan haye bismi illahi magacaygu waa liibaan cabdisheekh waxaan rabaa walaasheyda muna in aan hal su-aalaa weydiiyo maadaama uu yahay barnaamijkan barnaamij looga hadlayo dhallinyarada muna dhallinyarada dhexdeeda waxaa jiro formula oo uu yahay tahriibaa maanta waa madaxda beri markaan adii formulaas ma aaminsan tahay hadda aaminsan tahayna maxaa ka dhihi lahayd waa maadsan tahay aad baad u maadsan tahay qofkii ugu dambeeyey haye dhanka gabdhaha haye gabadha
magaca ku bilow istaag marka hore assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat dhammaan baahda Soomaali Cable TV waan wada salaamayaa daadihiyaashana sidoo kaleeto waxaan rabaa ustaad maxamed inaan weydiiyo hal su'aal waxaa in badan lagu celceliyey dadka dibadda wax ku soo bartay inay ka tahay badan yihiin kuwa dalku wax ku bartay waxaan weydiinayaa maadaama ay jaamacadaha gudaha ay xiriir la leeyihiin kuwa jaamacadaha gudaha waxa ay xiriir la leeyihiin kuwa dibadda ku yaala ma la dhihi karaa jaamacadaha gudaha ama kuwa dibadda waa isku mid maadaama isku cashar ay qaataan annagoo inta aan joogna aan waxaan ka baran karnaa online kuwa dibadda marka ma la dhihi karnaa waa isku mid ayaan noqon karnaa wa hagaag waan soo laabanaynaa hadduu gabagabadeen insha allahu tacaala aan laba qof saddex qof siin doonnahay aan u soo laabano halkan iyo masraxa haye doctore waad maqlaysay dabcan su'aalaha aad bay u adkaayeen hase yeeshee haddana lama geesmari karo laakiin adinkoo waqtigana fiirinaya hadduu ilaahaydmo mid walbaba insha allahu tacaala munaasabkeeda iyo saaxiibaday su'aalaha keenay iyo inta kaleba waa mahadsan yihiin anigoo qof ka tilmaamayn su'aalaha way ii qoran yihiin marka waan dulmarayaa bliis baasaboorka dadka badanaa dibadda baasaboorada ka soo qaata ee dalka usoo laabta badanaa waa dad ganacsi usoo raadsada dalkan ee maaha dad aqoon intay la soo laabtaan jaamacadaheenna wax ka dhiga uma badna waxaa badan dadka aanan baasaboorada helin ee dalka usoo laabta dalkooda aaminsan ee aan ka tahriibin oona baasaboor kale raadsan dadkaas weeyaan dadka badanaa jaamacadaha waddankeena ka shaqeeya midda kale oo tahriibka iyo nijabkiisa oo ay gabar gabdhaha ka mida ka dhawaajisay waa run qof walba oo maanta arka xaaladda dalka ay ku jirto waa suuragal haddii uusan helin cid caawisa garab qabata ka dhaadhicisa waanisa wax u sheegta ilaahay u barisa haddii aysan jirin waxaa suuragala ugu dambeynta inuu tahriibo waana wax badan oo aan dibadda ku soo aragnay oo dad badanoo hore usii socdo dalkana laga hayaamiyey oo arrimo amni daraaddeed iyo dad qalbiga u dhisa oo ay waayeen darteed midda ku saabsan dalka dadka dibadda uga maqan dadkeennaan soomaaliyeed dalka dibadda dadka aaday oo dibadahaas wax ku bartay oo dibadahaas ku nool maan ku waanino inay dalka dib ugu soo laabtaan walaalkay dadkaas oo dibadda wax ku soo bartay anaa ka mid a haddaan ku qanacsanahay waan tahriibi lahaa waxaan aadi lahaa yurub baasaboor anoo watan soo laaban lahaa waxaa suuragalahayd in meelo ka mid a meelaha dadka ay hamiyaan inaan gaari lahaa ujeedka aan usoo laabtay ma ahayn inaan baasaboor islaameed soo qaato dalku soo laabto alxamdulillah aan leeyahay maba qaadanba mana isku dayin inaan aado oon tahriibo ilaahay iga badbaadiye aqoon ani aan leeyahayn ugama badbaadin marka dalka dadka dibadda uga maqan dibadda loo diray ee wax soo baranayo waan ku dhiirigelinaya codkaygana waan ku biirinayaa anuu ra'yigaagana aada u waafaqsan dalka dibadda dadka noga maqan ee aqoonta xambaarsan inay soo laabtaan dalkeenna bulshada ku nool ee aqoonta mudan aqoontooda inaan kobcinno dalkeennana dadka ayagoo jooga dalkan annagoo ku sugan inaan wax barano aadan u taageeraya midda ku xigto sharikadaha iyo jaanisyada ka jiro iyo sida loo raadsado waxaa aada u yaqaanaan dhahay dadka dibadda ka soo laabto waxyaabaan ku biirinayo fikirkaas waxaa ka mid a qofka dibadda markuu ku nool yahay wuxuu arkayaa siminaaro badan uu ka qaybgelayaa oo laga caawinayo sida uu qofku shaqo u raadsan karo waxaa la soo baraa shaqa raadsiga waxaa la soo baraa shaqo suu u tuugsan karo waxaa la soo baraa siduu uga tanaasuli lahaa qabweynidiisa waxaa la soo baraa inuu isbihinbihiyaa la soo baraa waxaa la soo baraa qofka loo shaqeeya ha ah in loogu shaqeeya sida asaga uu rabo taasna waxay ka mid tahay dhaqamada la rabo qof kasta oo shaqaynaayo waajibaad ka saaran inuu u guto sida loo rabo inuu u guto ma ka hadlayo isdullayn laakiin waxaan ka hadlayaa shaqada waxyaabaha ka ratib maayo ama ay waajibka kaaga yeelayso inaad fuliso waa qasab waa hagaag may intaadan ka bixin taa naftirkeeda intaadan ka bixin waxaad tiri waxaa lasoo baraa qaabka shaqada loo raadiyo ama dawarsiga shaqada sida loo maxaa diiday kuwan in la bara maadaama ay jiraan dad dibadda wax ku soo bartay oo macalimiin ah mise wixii lasoo baray miyaanay barenmiyaanlardadeenu markay qalinjibiyaan badanaa dadaalka la geliyo ee ku saabsan shaqaraadsu ama shaqada sida u raadi lahaa waxyaabaha cajiibka wax ka mid a qofaa master qaadanaya wuxuu rabaa gurigiisa isagoo joogo inay madaxda dalka shaqada guriga ugu keenaan shaqada ayada kuma raadsanayso ee shaqada waa raadin
هدي أتراه هل كان فدينا يا ما أنتوا إدلوا فدينا يا عاودوا فدينا ما يوحن ربا دكتور وحن ربا دكتور الله وتو وحن ربا هدي الصبر يدورسي قار كود أي وليه هل كان معلمين كيهن ويدبد أيه وحوص صبرتين معلمين تي دبد وحوص صبرتين بجوكته أيه ومحيو بر الأيين مسه وحي دين يعني وحي الصبر يعني برا بلاه مية وح عجيب كأرت خاينين ماها معلمين تو وح يبقى عجيب كحكم إذا دلكينا دتك دبد كسر لابته وح برايا جامعة لها وح كديا هديسا أهين موادين صح أقانتو هذا بلشان لو ذاقيا ما بقى يسون صلا بلهين أردنا إنه نقامذا يسون برنين وحكم إذا احترام كحداف كأهم برنا ما برنا شقوين كرئيسي هذا ما برنا لكن والله بري كرا بري ده أنا ويب لابطي لكن والرجينين إن ميرتالي دونتو كذا وقت جو أنا هيا أوجز إن مرا أضيقو سوكو بيا هدول هدمو إن وقت جو ونجا إعلان دونا دقيقة ده ينقص وجان هدو إبر عليك نقول برامش كوا برارك هيه ما سنتين سؤالها هذه وقرنتي وأتكاي وأنا قروح بدين أنت بدنا أتصاحب كي كسعدين استاد كي كسعدين لكن هدان دول مرة أبو سؤال شيء سووه رئيسي إنه ويديو كم إذا هاي ذلك وزارتها الله شقينا أم شقوين ك صوب النجو إسقاب كي يكون كلا حلال يهدي أنت حماد لجيلنا يسكر الحقيقة ذي جرتوا حياتها وأنا أجن هاي وطن كان أذيك هدي شقى وزارتها أو بها تتكلي قاعدكوا أقبل اسمي جرتوا وحاب بها أنت أنا حلبان كذا ودي حلبان كذا وكهر كع ووجي وزيرك وشهادة هذا إيه سي في كذا وجي مركزة أما امتحان لقى قاضي أما أي لقى قاضي أما هالشيء أما هذا هيلين مركزة تقول بحسن لكن كان أفكر غلط أتك واحد لاية باسبور كان وصل وكاد رجسر لأنه مركزة هراء ومر هذين أيوة إلا شغال السيول هذين أيوة أدفايزر إنه يلا أدام بالوقت ده إنه شقيه ووزارة أدفايزر إنه أما وزير كأدفايزر إنه غضب أما إنه حكاين نقضه أما إنه نقضه أديكو سوكوبي يا معرفة أما تسألها سؤالها سؤالها نضرب ماينا نضرب مرة واقص لما تكلا أباي سؤال شيء هاي تهريبكو كلا أنت أريما تهريب ووح ماشي يالو وسام يعني كوز قريي شكلا أنت إي عدالة درد إيه للي يرودو تبنا وحي لقا قبان كارنا وضنكا وضنكا أنا أنا نوضو طالع وما تهالو قف محال لها يميد إيو قف جوغا إيو قف يرو حفيز جوغو إيو مدحويني إيو برايم منستري إنت ما تهالو وحلو بها هي مجتمعي أنهان بلشاء أهان إنا مبرارقنو ودن يردان تهريبه يسي ودن كان كهيا ميسو ودن ماذا كان انتلو غفا إيدي سنايو محان كجو جين كرنا ودن كو غفا إيدي سكنا أود خرسون وصن دلك كفا إيدي نواي ودن كو يكوض التقايا سأل شكل انتو أهيت يعني منهجك واحد برشاد وكذا أنت منهجك واحد برا منهجك واحد برشاد وزيرك واحد برشاد ولا فرز تاني كمان وان كل أحد أرماه واحد برشاد كذا تاجن يقفل بنو والبمنهجك ورم ووسك كان صنع ووسك لقاه وان كل أحد مرك مزورية ما هن وشعبك وقبان كرماه ومزورية دولية وربا هاي هاي ستيشن كوصي إن وصل واحد خبطه وحير إيكاد هاي هاي سوكو وحيا بها أعرب نقل أنتم حتى أنا قبل شهانة وبابانا إنك وحن فيرنا أنا أرنالي يرد تهريب يسي وحيا بها بحاي إيه عقبتها نجرة لأن يا رب ذن يا ودن كان لباتك هي سأيجن لفود سكوها لأنه وحابضة تشيشدي وحابضة قمرجي تراجس كل الدولة مقالة قبل يويل لا استعماله مجتمعيا أبا بعنا ما كح أبا هنا لأن يا رضا هنا وحن أمسنا هاي أنت واحد جوكت إني ضد واحد برتيجين سديت مزقاش بقول كيبا وحابا هنا هاي إنه برشة ذي إيه فانتو مجتمعي هنا أبا بعنا هاي محان قبان كرنا والبرشة ذي إنه محان قبان وهذا ما أدب ما تنتهي وقتي وأد نقول على يهدو إلى إن كره اللي نقدنا جوردو وحن رجينا إنه برنامج كأسوق بجبوبه إن برنامج كوابرارك داودة إن دكتورة وحن ربع إنن أصول لابتو إن مدام وقتي ونويري هاي وحجر أردف ربضن ودبدو حك برتا لكن إن أوبر تقاب أو أونلاين آه إن أيجو أن جوجين دلكي لكن جدها وحكو برتا إن لفتركو دوحي كم ديهين دت ك جدها وحكو برتا كم دي أيجو كوتة جامعة إن شيء شهادة كوتة أيه هادنا إن لم يدين كوي جودها وحقو برتين تاني فتر كده مية عقل قلت هاي إن هدي الأوران لها د تكنولوجيا إيو وحياة عصرية وحقو برتا كون مين وحقو برين تها وانت عيار سنة هاي وأذن وافق سنة هاي وأنا كورع سنة هاي متكم إذا داوضي عشان هداي أما كقريب جلي عشان وكهل لا أرين تاس تيجي ذا وح برشو كم حرنا أونلاين واي أما أوفلاين واي ما كحر حرير آذ ولا ما لحن كوضع
لكن قفك يصيد وح أبرتويان يمنهجك يدراسد يصيد اللوغو كنترول اللوغو معمولوي ويدع كرتاقف دلك يسوي جوجين ودي بده وحكة برتو قاب أونلاين إنترنت أيضا الاستعمالي وحاجر قاب أوفلاين ويدع كرتاقف كي معلن كأنه دلك إما هذا كديمنه وهل كان كوكو برو تحسن وحي موجنيسا قانت دلك النتالة آد كأو ناكسن مدن إن آد لاسي تيايو إن أي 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 جانك جيسن يسوي إن دلك دي بده جوج خبرة ده جامعة هش شيء وحكة ديجا أما جامعة هش شيء لفتر كهذا إن دلك جانس ناسي يعني وحكة برا مركل تاس وحكة كوجو حمباري أرضي كست أصوماليين أهلي كلا جانس دي بده وجو آدو ودن أننا نقول نقنا نقول دينا أو أي صورة قلت إنه كسوف إنه أقانه كسراته إنه هذا تغيير. إن أذ بعد ما حصلت هاي إن قبل قبل دي برنامج كايا إنه سو قرني إن واحد كسينا يا شان يلا بتن سكن إن قبل قبل دي برنامج كايا نجوبنا إن ما حد سلا ذا هاي إن كوا جودها واح كوا برتنا رول كوا يكجاك عكران كوا دبده واح كسو برتنا إن وين لسمنا كران كوا جودها واح كوا برتها هي. وحسناشدو ما أهان شق ما أهان محن كلها وحبرشده ما سناشدو هو قيبين تعدالة ده شقوين كواي يصير الله يلوان لكن طيا أهان أنا ودنا كوحكو برتا أنا مثل أيوه مثل انتحام ركى جليان يعني إن هدي لوجهر مرة دول كأيوه يصدقين كوا جوا برتان وصوت وصوت لأن يرد وحلا جربوا إني مالها استعان وشكدي وشيء جاي دربيد معلنك ولها وا يعني إني استعان وديار جروبان ولوبها يعني إن ده يرد وديار جروبه إن ده كلفران أنت بنان كأدي لهاين إن جدها إن ده لو كلفرو لو جادو شقوين كصادع ما أبلا أقل أبلا غري الانتحامات كلا جل لو ديار جرو بدك كلا أنتوا إن إنك نفتر كان وأقنع عقبات فربنا نجرو ودنك جذيه سلباتها كده حجرتو ده يرد عقبتها هي ستو أرمها أرمها حجرو قبليه وصمالي ذو ضد قبيل واي لأن يرد قريها لوجو صاشي يقول لي وريها هبل هدو هبل هي هدو كهر مرة هذا كوت على تنف تركيز المنتال تيجي عنك كرم ودل كان أنا ونوبة هاي هاي وهاجب وهاجب بنانت كي أيام وسوقرني وقت جا يا إنجا إلا ذا إن واحد ربع سلم إذا شان يلعب تنسكن هاي كوا دبدن ولاس محي كلا سمنان كران وكوا جذها وحكو برتين كوا جذها وحكو برتينا دليش آه إني دول كجيفان محي حلو باب إنكره هاي شان يلعب تنسكن هاي ستة وحنكو سوكو بيا أفر الريموت دالكين نوحو لها دولت إن لسميو منهج تاييسان أو أرداد الصوماليات لسمي كارا أقوان تا أي ديبد أوراد سدا تلاباد وحويان إن أرداد أي هلان عيد نيد أوردستا وغا هذا الشا دالكي وحلوغو باران كارو مهم دالك ديبد داتك كسو اللابتان إن أرداد اللو داگان أقوان تاي ديبد كسو بارتين سي سافية سنان أو لعضا ميدا سدحاد وحويان دالك هدانا جعلين أنيق أهان dalka dib uma soo laabteen oo baasaboor kalaan ka raadsan laha la xajaleysigan hal iska dhaafan dhigi laha bahda Soomaali cable way mahadsantahay aad baad u mahadsantahay in dabcan gabagabadii gunaanadkii barnaamijka ayaynu isla soo gaarnay waanu jeclaan lahayn inuu ka sii dheerado hase yeeshee waqtiga inuu ma saamixin dabcan barnaamijka waa baraarug waa barnaamij dhalinyaro inta badan waxa aynu ku qaada dhignaa arimaha dhalinyarada hadii ay ahaan lahayd guud ahaan wax waliba oo dhalinyarada la xiriira barnaamijkan waa barnaamij furan oo qof waliba oo dhalinyaro Soomaaliyeed uu ka soo qayb gali kara galab waliba oo arbaca hadahan oo kale marka ay tahay ayuu barnaamijka soo gabagabowa barnaamijka waxa maanta marti igu ahaa aqoonyahan Maxamed Aadan Isaaq waa doktor dabcan kamid ah aqoonyahanada Soomaaliyeed geesta kale barnaamijka waxa marti igu ahaa Muno Xasan Maxamed oo ah gudoomiyaha ururada dhalinyarada Soomaaliyeed ahna qof u ololeeya inta badan arrimaha bulshada dabcan marti aad u qurux badan ayaa barnaamijka ka soo qayb gashay ayaguna geestooda barnaamijka ka soo qurxiyay daawada waa uu ku furanyahay qudhaad waad ka soo qayb gali kartaa galab walba 4 hadaan oo kale intii aanu tan mid la mid ah kaga kulmeyno waxaanu idin kaga tageynaa sida iyo nabadgelyo waxaan ku sii darayaa kaamirmaanada iyo farsamayaqaanada TV ga Somali Cable gaar ahaan xarunta dhexe ee magaalada Muqdisho Farax UK iyo Cabdirxiin Xuseen Ceelaawe adban idinku mahadcelinaya sidaa iyo salaamu calaykum wa raxmatullaahi ta'aala wa barakaatuh